السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتها بوندق استيال كسور دوادا برامجكي حقوقال برامجكي حقوقال لغستيال قضب بكر دوان ايا انو كسور قادن دونا وحنا كميدا قضبكي برامجكا تحناها ينوغوها مالين كستو اوصبتيا افرين تدستوركا وعاسدو كلي برامجكي حقوقال اتكو مغلي دونتان مساجد كي ابراهيم ليري اكو يالي مغالي دن هرقيسا وحالاقو سور قبق قبيي دروس دينية او ان مداء كسعوتي مساجد كاسي جبجبه البرامج كيننا وحاد كل شيء صندون ثان. وهجاء جبجبه البرامج كين حق قال أيات كي جبجون دون ثان هستاسي حتن ساعد السوق هذا نقضب كوجه الرئي البرامج كين. وقضب كي برامج كاتحنا هاي نجواها مالك استو صبتيا فرين تدستور كا وحنا منطقة أن يدوكو هنا شرح هذا قضب كسيدادي الاحتناد الدستور كا جمهورية الصومالي لان. برامج كنا فرينت الدستور كوا حي نوصل ديارسا وسارة حيل كقول ياشي يا رمها الدستور كا أو كعشان يسوي سارة دور فافينتا عشر كنا وحى إنه كفا فاهنا إن قلوب كشني الحذنادي الدستور كجمهورية السومالان برامج كوا حي جل قريب قليا خضر محمد أحمد عربي أو أح كريقان كبرامج كفلقنيتي سجل قريب قليا كريقان كسرو برامج عنده وسكرية والله ما صنت بلاتا إن وحى إنه قلوب كنا مع عشر كنا كهذا إن قلوب كشني الحذنادي الدستور كجمهورية السومالان أو كهذا يا مشهر كي يكون هذا قلها بقول المركب هو رستقري قام وحاط شرحات جود كبحصة وشيدة إياه معناها قلوا كانوا حبارسين هسي جود. بسم الله مركب إنه إجنا قلوا كان كهذا أيام شهر كي يكون هذا قلها جود كده قلوا كشيء الحدنات أهمية دوين وحبارسين وحويان يعني بشدنا يكبر أنا ساق قلوا كان شنتي شيدة دوين اللي قليه هاي حلكة جود كده. رنتي أو حلق رنا إنه ليه هاي جنوين يوم الشهرين تام عنده واحد كده جنتهاي حلبان هذا جورتي ده أغلب جورتي ده اللي بيستيقظ كحلباني وحي لنا يان مشهرين يجنوين أي لنا يان تاسو رنتي قرن كوسين أيوة أنت يشغله رنتي مركزي أي شوكان مد حلوت كده أو ده هروس أو شيء نيو على حسنه تقوم مسين لقفه ما يوقع تاسو قدر يكون ليه هاي أقل كان حبنا أقل كجود سد واحد يالنا يعني مش شهرين يجنوين حربان قيحدونا. إنها صارن تي أهمية دوين وكفها من ناعتها قضب كان. وياه مركع إنه سيجو دقلنا قضب كان شني الحدانات مش شهر يجنو مركع إنه مش هذا لسع برامج كأنه أكل قادنا أوفا فاهنا محي كلا نقول يعني معنوه مش شهر يجنو. بسم الله كلي قلب كان حير بقى كفر عمايو رنتي دي أغلب سعودي كنت رنتي يعني حير بينك صوص عارين حير كاس رنتي يعني لسمية اللي بدي يكون يتوبان كي أو حير نمبر فور سيريس وأنا حير كا رنتي كلا حدين يا أم با حدين يا المشهورين كل مدحوينها كحجين كا يا أغلب سعودي كنت رنتي حير كانوا حير بهي وين لغة بحلقة رنتي ما كلا جهاد ليو لسمية إن بدلنا رنتي هاي نهر الله سمايو
ujeedada laga leeyahay waxa weeye si runtii loo xadido mushaharooyinka iyo gunooyinka iyo mataqaanaaye qaranku ugu tala galay loona cayimo umada iyo dadku hoogaana si daafuran runtii lacagaha la siinayo masuuliyiinta qaranka dii madaxweynaha ku xiyaankii tahay iyo aqalka guursada iyo xubnihiisa iyo shirkadoonkii iyo golahii wakiiladaaba iyo shirkadoonkoodiiba taasoo laga dhaleeyahay si aanay u dhicin in lacagta umada la lusado ama aanay aqalada ugu tarifalin iyaga ku dhawdii bulshada inay ogaadaan waxa runtii loo qoondeeyay helayaan si mushaharooyinkooda loo ogaado markaasi waxaanu daafurnaan baanu keenayaa xeerkan runtii sidoo kale marka eegto ereyga guno iyo mushahar isla xeerkana lagu qeexay mafhumka guud ee qaadanay marka waxa weeyaan mushaharku waa lacag qadar lacaga oo cayiman oo shaqo cayiman qofka markuu qabto lagu siiyo weeyo oo ku helo sidoo kale waxa runtii xusid mudan gunadu iyaduna waxa weeyaan waa lacag qadar oo cayiman iyadoo qudheedu oo lagu helo hawlqabad baa lagu helayaa taasoo macnaheedu ay tahay gunooyinka iyo mushaharooyinka marka laga hadlayo labaduba waa lacag qofku helayo laakiin mushaharka marka laga hadlayo xaqa xaqsiinta mushaharka qofka lagu xaqsiiya ee gunada laguma xaqsiiyo inta badan waa ka arkay mushaharooyinka marka la eegto runtii shaqaalaha iyo gunooyinka asal waxa ah marka qofka la xaqsiinayo mushaharka la yeegaya marka midii waa mid loogu talagalay inta badanna gunadu xilbay ku timaada oo markuu qofku xil hayo ayaa la siiyaa gunadan oo inta badan xilka wata gunnada sidoo kale marka eegto mararka qaarkood marka laga yimaado macnaha guud gunnadu wax mar walba qofka la siiya maaha muddo cayan baa la siiyaa 3 bilood ama 4 bilood ama bil walba la siin karaa mushaharku laakiin isagu wax joogto oo bil walba qofku ka helayo weyaan marka laga hadlayo waana mid hadhutoole uu xaqsiin ku yeelanayo in xaq lagu siiyo xaqiisa marka la siinayo waxa lagu xisaabinayaa maxay mushaharka lagu xisaabinayaa way golahan oo kale markeena golaha guurtida ma laga yaabaa xildhibaanada inay jiraan kuwo aan guno qaadanin laakiin mushahar qaata maadaama hawlqabad lagu herayo gunadii maya runtii way ka duwayn iyagu dhammaantood waxay leeyihiin runtii gunooyin marka eegto xeerkan marka eegto inkastoo shirgudoonka iyo ay kala duwan yihiin xubnuhu hadda aanu arki doonin gudaha sii geli doono balse laakiin dhammaantood waxay qaadanayan marka eegto gunooyin bay qaadanayaan gunooyinkaas runtii markaasi guno xileed iyo guno guri ayay qaadanayaan xildhibaanadu ay helayaan iyo mushaharkoodii caadiga ah runtii waan gartay golahan guurtida miisaaniyadiisa yaa jaangooya nidaamkee bay samartaa runtii sidaynu qodobka hore kusoo baranay cashirkeena xirsaadka markaynu ka hadlinay xirsaadkaa tilmaamaya waxaa soo diyaarinaya shirgudoonka isagoo markaa la tashanaya amba ay gacan weyn ay ka siinayaan gudida dhaqaalaha ee uleeya aqalka guurtidu iyagaa diyaariya marka dambena saas ayuu gudubtaa markaasi miisaaniyadii qaranka loogu daraayo aqalkii runtii wakiilada ayaa markaa miisaaniyadda qaranka oo dhan ansixiya runtii way mushaharooyinka ay yeelanayaan shirgudoonka golahani ma jiraa xeer qeexaya oo faahfaahinaya ha isla xeerka aynu sheegayna tilmaamaya ayaa xeerka kala xadinta mushaharooyinka iyo gunooyinka madaxweynaha ku-xigeenka iyo aqalada xeertinta sida guursada iyo wakiilada oo kale marka la eegto gaar ahaan qodobkiisa 7aad ayaa lagu sii faahfaahiyey aqaladan runtii xeer dejinta inta badanna xeer dejinta wakiilada iyo guurtida oo aqalkii 1aad iyo kii 2aada waa isku mushaharooyin iyo gunooyin haddii qodobkan aynu hoos u eegno markaasi mubaadin lacagaha ay qaadanayaan iyo xuquuqaha mushaharood iyo gunayadii leeyihiin aqaladani waa la xadiday muwaadinkuna inuu ogaada waa muhiim inta lacaga ee xilkan ay ku qaataan runtii xildhibaanadani haddii aynu ku bilowno markaasi qodobka 8aad faqrada 1aad xarafkiisa a ama e aan idhaahdee wuxuu tilmaamayaa guddoomiyaha golaha guurtida marka laga hadlayo si gaar a mushaharkiisu wuxuu u noqonayaa bishiiba waxa weeyaan 6,500,000 waa 6,500,000 waa lacag aan ku qadari karno runtii 700,000 iyo 800,000 inta udhaxaysa dad maanta eegtana 700,000 iyo 600,000 noqonaysaa runtii shini somaliland bay ku qoran tahay waa 6,500,000 oo shini somalilana oo u dhigantaa markaad maanta eegto reydka oo 8,500 $760 waa mushaharka uu yeelanaya xaq ahaan bishii sidoo kale golaha guddoomiyaha golaha guursada wuxuu xaq u yeelanayaa kale lacag ah runtii guno xileed maadaama yahay guddoomiyuhu xil kala hayo xubinna weyaan dad xillo u haya marka gunadana xil baa lagu helayay guno xileed buu xaq u yeelanaya ah 3,250,000 somalilan shilin ah sidoo kale wuxuu xaq u yeelanayaa runtii markaad eegto oo dee u dhigantaa markaad eegto $380 weyaan $3,200,000 weeye waxaa kaloo yeelanayaa guddoomiyuhu runtii guno guri ayuu isaguna yeelanaya oo intaa in leega $3,200,000 somalilan shilin marka isku egeegeyso guddoomiyaha runtii guurtida iyo guddoomiyaha wakiiladu
shariicinta iyaga ugu mushaharooyin badan ama marka la isku geeyo gunooyinkan iyo mushaharooyinkan waxa helaan runtii bishii marka mushaharooyin gunooyin iyo gunooyin la isku geeyo lacag aan ku qiyaasi karo dollar ahaan markaasii ee Soomaali ahaan shilin 13 milyan dollar waxa ku noqonaysaa marka aad eegto ee 1500 ilaa 1600 inta u dhaxaysa fayd kulba ku xirantay ee xubnaha kale markaasii ka soo hadhay waxa helaya mushaharka ka wareesmay horta gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenada iyo xubnuhu ka wareesmay waa 6,500 dhamaan mushaharka qaadanaya laakiin gudoomiye ku kala duwan marka ma keenno kan imaano gudoomiye ku xigeenada marka deegto ee iyagu inta la gabi qaadanayaan oo salaahan gudoomiyaha golaha ee marka laga hadlayo ku xigeenadoodo kale waxay xaq u yeelanayaan iyaguna lacago 6 million iyo runtii ayaguna ayeen 500 Soomaaliyan shilin inay helaan mushaharahan laakiin waxa ku kala duwan yihiin gunooyinka oo salaahan ku xigeenado kale waxa gunooyinkoodu noqonayaan 1,900,000 iyo konton Soomaaliyan shilin 200,000 dollar marka eegto gunaguna way yeelanayaan iyo guno xileed oo intaas waa isku qiyaam marka eegto 1,900 waa 460 dollar marka labadii guriga la soo geeyay gunadii xilka iyo gunadii guriga oo mid kastaaba ay tahay 460 dollar oo ah 460 dollar marka loo geeyna markaasi lacagtii mushaharkii qaadanayay 6,500,000 ayay ahayd 700,000 waxay isku helayaan in qaadanayaan ilaa 1,200,000 marka la isku daro oo gudoomiyaha way ka hooseeyaan marka eegto farq yar baa u dhaxeeya mudanayaasha kale xildhibaanada ee runtii dee saddexda mooyeen xildhibaanada kale maxay helayaan mushaharku ka sameeyay mar walba waa 6,500,000 Soomaaliyan shilin 760 dollar ama 800 dollar kula dhow laakiin iyagu guno xileed ma lahayn xilma hayaan waa xildhibaan guno guriyeed bay yeelanayaan guno guriyeedka ay yeelanayaan waa ka yar tahay guno guriyeedka yeelanayaan ku xigeenada iyo gudoomiyaha golaha guurjinta waxay yeelanayaan 1,600,000 Soomaaliyan shilin ay yeelanayaan oo runtii marka isku soo celceliso lacagta xildhibaanadu ay qaataan marka shir gudoonka laga reebo waxay noqonaysaa 8,500,000 oo u dhiganta 900,000 dollar marka deegto ay bishi helayaan runtii ujeedooyinka loo qaxnaa oo ka soo hadlay mushaariinkoodu waa si ummaduna ay u ogaato si daahfuran lacagaha soo galay dawladda ka soo galay qaataan hadhow toolana dee dabcan la xisaabtan baaba iman karo oo hadii lacag ka badan runtii ay qaataan oo kale dee halkan su'aal baa iman karto oo la xisaabtan baa iman karta markaasi ayay fududeynaysa sidoo oo kale iyaga qudhoodina xuquuqoodii waa la ilaaliyay iyo waxay helayeen waa la qaxay xilimaanada qudhooda xeerka dambe ugu jiro xuquuqahay shaqadan ay qaranka u qabanayaan ku yeelanayeen iyo gunooyinkoodu waa la qaxay runtii tan waxa noqonaysa qaranka waajib ka saaranta inuu bixiyo lacagta markaas uu siiyo ay xilka ku gudanayaan mustamiciina iyagana hantoodiisa aan la lisan baa iyagana ay u qeexan tahay wixii ay ka qaadanayaan way xeer baa tilmaamaya gunooyinka iyo mushaharadaas hadii la damco in mushaharooyinka loo kordhiyo xildhibaanada xeerka ma la bedelayaa mise mushaharka iyo gunadii unbaa iyada la kordhinayaa maye hadafka guud ee xeerka waxa weeye mar hadii xuquuqahooda la sheego la xadeeyay haddii ay timaado in gunooyinka iyo mushaharooyinkooda ay ka bedelaysaan aqalkan guurtidoo kale iyo dee aqalka kale ee isla midka iyo madaxweynaha ku xigeenkaba dabcan xeerka la bedelaya iyadoon xeerka la bedelin haddii ay mushahar iyo gunooyin ay qaataan maxaa dhici kara arrin waxay noqonaysaa runtii xeerka baarmarsa bay noqonaysaa arrin waxay noqonaysaa hadhow toole xadgudub qaanuuneed bay noqonaysaa arrin waxay noqonaysaa la xisaabtankeeda yeelanaysa noqonaysaa marka inta badan runtii mana dhacdo dabcan dee xeerkan waa lagu dhaqmaa maantana xeerkan ay ku jaan go'an yihiin waxyaabaha ay qaataan runtii faa'iidooyinka ama dhaq ama lacagta helaan xildhibaanadu xeerkan lagu jaan go'ay waan gartay haddiiba ay dhacdo oo xeerka iyadoon la bedelin ay mushaharka iyo gunadaba kordhiyaan bulshaduna ogaato bulshadaasoo noqonaya haddiiba ay timaado in lacago gaara la lunsado qaranku leeyahay dabcan waxaa jira dee xafiiso inu leenaho dabagala jiro oo baara marka intaanay geyn horta marka hore waa in xog la helaa iyo cadeymo ku filan haddii ay dhacdo marka ha way fikir bay ka dhiiban karaan way ka hadli karaan wayna ka caban karaan runtii shacabku maadaama hantidii qaranka ay tahay midna ha xusnaadaan shacabku runtii aqaladani waa aqaladii xeer dejinta ee ummadda maaha in loo arko ama sida maanta dad badan shacabka ay qabaan aqaladan dowladdaale dowladdu waayo waa inaga dowladdu waa shacabka weeye inagaale lacagtan xitaa ay qaadanayaan yaa bixiya inagaa bixinaa waxaynu ku bixinaa qaab cashuur aynu ku bixinaa cashuurta laga qaada shacabka weeye marka shacabku waa la xisaabtami karaan ha wayna iman kartaa arrinta aad sheegaysa way dhici kartaa waan gartay waxaa jira oo golahan ay leeyihiin xubno sharafeedyo ayay leeyihiin dhinaca madaxweynaha iyo dhinaca ka imanaya gudoomiyaha golaha guurtidaba kuwaas iyagu xaq nuuceeya bay mushahar ahaan iyo guno ahaan u yeelanayaan
مدحونه هيك حيان كيو حير كنا قيح يرنت يجي يقول له ده وهذه هذا كتو قطب هذا هراك على رنت حير كلفتي سوالف وقيح هاي شد قطب كا شناره كلا وقيح هي مدحونه كل وقيح هي مدحونها مشارك ويا الله يولو إنه ولي واحد فلنت رنت موضوع أنا أنا خصينا أنا قلت خصي هذا أنا مدة إني وقعدت هو مهم وحي يرانا يا شن يا أفرت مليون يا شن بقول لكم بوي يرانا يا ومشهرة بالشيبة مدحون سوكل وحي يرانا يا دحلب هيا قلنا حلات بوي يرانا يا الله بيلا بعتين مليون طاب بقول لكم طب بوي يرانا يا ما كلا جحلا يو بالشيبة حبنا شرف هذا دي كشري قلها قلت له محيي جو حلي عن حق هاند مشهرة رنت هو سؤال مهمة حبنا شرف هذا نصور شغني عشرة إنه هرب قلت له كشري شن مدحون هو كين يو iyo madaxweynayaashii hore iyo kuxigeenadiisi iyo gudoomiyaasha qaranka ee shacabka guurta iyo wakiilada kale een ha iyaguna xaq bay u leeyihiin oo xeerkan waa tilmaamayaba waxay xaq u yeelanayaan inta uu qaadanayo xilibaanku xilibaanka caadiga ah xilka ayna deesh gudoonki aan ahayn salaahano kale waxay qaadanayaan $900 oo u dhiganta lacagti ay qaadanayaan xilibaanadii marka xilka aan ahayn saddexdii shir gudoonka aan ahayn ay qaadanayaan een runtii ku xigeenkana waa laga hadlayo isagu 230 milyan iyo 500 buu yeelanaya iyo gun xileed ah 16 milyan 250 oo tirahaas ku noqonaysa een 34 milyan 750 ka madaxweynuhu ka qaadanayo een 68 milyan 250 Soomaali shil oo ka qaadanayo marka ma ka eegto madaxweynuhu kale wax la oran karnaa waa lacag 8000 meelahaas runtii ah een oo yaa ku qiyaas karnaa ee runtii waa dad waa shaqada qaranka ay gudanayaan ayaa runtii ayaa u tahay markaas mid ay xuquuq ku yeesheen oo ay mushahar iyo kulan la siiyo waan gasi een gariiqan maxay tahay fariinta qodobkan aynu ka baran karno kabrishaahan een bismillaah qodobkan runtii waxaanu ka baranaynaa bulshadu ay ka baranaysaa een xuquuqaha horta waxaanu ka fahmaynaa marka koowaad xilalkan qaranka gaar ahaan guurtidu in ku guda jirnay inay xaq u yeelanayaan in la siiyo mushahar iyo gunnooy wa xuquuq ay leeyihiin ayu xeerkan horta ayu damaanad qaadaya wa xuquuqda runtii xilibaanada marka laga hadlayo iyo madaxweynaha iyo kuxigeenkiisa iyo bad intaba een soo kale waxaanu ka baranaynaa bulshadu waxay halkan ka baranaysaa oo ay fahmaysaa inay xadidan yihiin gunnooyinka iyo mushaharooyinka la siiyo la qeexay oo kuwa u qeexan een sidoo kale waxay keenaysaa la xisaabtan bay keenaysaa haddii ay ka badsadaan dowlad la xisaabtami doona shacabka la xisaabtami doona wali oo marka laga hadlayo qarannimadan shacabku inay taa fahmaan baa muhiim ah qarannimadan cidda uu ku dhisan yahay awooddooda iyo masiirkooda waa shacabka weeye marka laga tago qodobka kuwaad baqradiisa labaad awooddooda inay nagaas kale waa inu la xisaabtamanaa iyagana haddii lacagahan iyada xeerka laga bedelin dee wax laga dhimo iyaguna xaqoodii bay naga doonayaan inaga inoo shaqeyn inoo adeegayn leena xaqoodii bay naga doonayaan marka waxaanu ka barananaa in lacagaha aynu soo sheegnay ay xaq u helayaan bisha inay qaataan ay xuquuqda ay leeyihiin een sidoo kalena waxa laga baran karaa oo runtii iyaduna muhiim ah xeerkani wuxuu runtii uu ka hortagayaa in xoolaha ummadda runtii si qaldan loo musuqo amba loo qaato ka hortagayaa daahfurnaanna uu keenayaa waxaanu si fiican ummadda uu runtii ugu iftiiminayaa dhaqaalaha soo gelaya xildhibaanada ee shacabka qaadanaya geesta kale iyo barnaamijkeena xogogaal aynu soo qaadanay masaajidka Ibrahim Dheere ee ku yaala magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyay duruus diiniya oo in muddo ah ka socotay masaajidkaasi Cabdiraxmaan Ibrahim ayaa inoo faahfaahinaya masaajidka Ibrahim Dheere ee magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay ahayd lagu soo gabagabeeyay duruus diiniya oo in muddo ka socotay masaajidka munaasabadani oo ay soo qaban qaabisay barkulanka Ibn Khaldoon ayaa waxa ka soo qayb galay umbadiba culimada waaweyn ee dalka xildhibaan Sheikh Ahmed Dayib ku cadeey oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada iyo ardaydii loo soo gabagabeeyay duruustaasi diiniga oo gooreyn Sheikh Mawlid oo ka mid ahaa macallimiintii bixinay duruustaasi iyo qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka oo munaasabadani ka hadlay ayaa u duceeyay ardayda soo afmeertay cilmiga diiniga sidoo kale waxa ay ka warameen muhiimadda ay duruustani u leedahay barashada diinta Islaamka waan ognahay goboladan waa laga joogay oo rag badan baa ka joogay in qaybana anaga ba gaadhnay marka maasha Allah meeshan tagnaba si weyn baa loo soo dhaweynayay waxaad moodaysaa inaan raasul u joogno sidaan ku hayo iyo si ka sii daran maasha Allah taana waxaan leenahay Allah in barakeeyo Allah in barakeeyo Allah in barakeeyo nabadgelyadan Allah inoo daayo
intaana waxa leenahay nabadgelyadana iyadana waxa leenahay walaalayaal nabadgelyada inoo ilaali intaana nin walba uu isleeyahay meeshaas uu ku nabadgel sidan maynaan u qabsanayn sharaftan iyo wanaagga wujuudna yarada ragan ajilada isuma iman kareen haddayna meesha nabadgelyada aynan ahayn taana waxa leenahay nabadgelyada intii horena ilaahay bay nagu guuleeyay haddana ilaahay ha nagu sii guuleeyay inana aynu dadaalno dhammaanteen ba nabadgelyada aan ilaalinno خير دمانتين الله ينسيه علم مع العمل الله ينسيه عبادة غير قد الله ينسيه عيش واسع الله ينسيه عيش في الدارين الله ينسيه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم horta kutubti laga hadli maayo labadii kitaab ee idin ilaahay tabaaraka wa taala indii soo dhigatay muraajaca oo muraajacaysan yahay ilaa bisha ramadaan tan nooga hadlay hadii ay ku sheecadaan oo halka fadhiyay iyo xadiisi وتضرر يبقى هذه إلى هاي الحق التي دوما سيد المراجعة سيطول بدي كتب على لغة حالي يدوى سيدي بوسع على الساعة تضرر يبقى إلى سيدي يبقى على كاسع عضو قادرنا اللي كتبر بإذن الله تبارك وتعالى المراجعة كي يتأكد قادرنا ونسلينا رمضان أفضل كلاك يدوى أفضل هذا اللغة كتاب بساء الله على لغة كتاب سيدوه قبطه وكعي العلمنا بإذن الله تبارك وتعالى كذلك وحنا نكون بشهرين يهدينا هاي مضى على رمضان شوال هدي إلى هاي إنه لبدا صحيحين صحيح البخاري إلى إمام مسلم أفرط الصورة كأخ إن أنهكم كل ذن دون هدي إلى هاي بإذن الله تبارك وتعالى وحن دون يا دليرت يبقى لمدى علمدى أقوان تبضان لهاي أي مكان عشر كان ديجاني يبقوا اللهم يتكع لبدا ما يلو فكر برنامج النوع عن الله سبحانه ألمس بقى الشيخين إن علمدى يبرنامج هذا وصول الصعودة إنه سيد الصعودة نوان شعر دليرت وحن أضان لها إيجانا برنامجي الدكتور خضر نوع مشي أبو سمعي مثلاً سلسلة حديث كيه حديث الأربعين كي ابن أمي جمره رياض الصالحين كي جواهر البخاري كي هي الله بقى حكامة مثل بلوغ المرام كي عدة الأحكام كي هي تجريد البخاري أنت هتضيع دكتور واحد هاي لأن حديث يروحون أكثر بكهلا سلسلة كلها أسير ردي يدنا إلا سمعي مثلاً تصالها تفسير قول ابن صدق إن الله ودقنا يمكن وحوظان الله ودقنا لكن لقبضي يفهم كي وضطا انت أنا وحا نسأل الله كدر يوحي كريات كدر إسامة وحا آد معانتا الله رحض لي مسلمين تأيام من مديدة وحا نشعال هاي منهج الشافعي أنبفق الشافعي إمام الشافعي رحمة الله عليه رحمة واسعة وعلي الناصر السنة ومفرق وموحد المفرقين الفرقاء إمام الشافعي وصوب حي يضعو ساحة فقه عالم كإسلام كأي اللبن مذهب قيم صديق وفين تدحضو ده أي كعيسو آلي آلس النقضية مركز تنو ده دو تعاول نبو عدي يعني إنه وحيسك شيئان لموايو لبدا مدرسة دو مدرسة رأي ومدرسة أهد الحديث لماذا مدرسة دود ما أنتنا امتداد كودي ووشوغا شافعية دينو لماذا برتن كودي تاقانتهاي أرض يفردية كفا إذا استينا إساقنا وحي كتوسة إساء إن شاء الله تعالى مستوسرة علمي غير مكاري وحي كودر دار ميا إن شاء الله تعالى سيدي شيخنا إلا وقب بشاريي كتابك إلا مراجعي إن شاء الله تعالى نقول عليه وطعبك إلا قري إلا إلا لي إن شاء الله تعالى وحكا قبا حيا علمي وحلانا هاي جزاكم الله خيرا علمي بعض لسو سفرتين تضبطا بايكو انتفاعي انت انشوفتو كلية ما يهاينا مشارق الأرض ومغاربها ايا وحوية اللقاء فائدة استوى علمك قاري وحوية فقه وصحية عمل كابو صحية وحكوب بناني وحكوب بناني مكوك الاشيقية وحد سمعنا سيسادو سمعنا لحيط مكبرة ايه مرة فقه الإسلامي قاوة مباحنا يسحوه إسلاميانا وحا أعلم هذا يا شيخنا شيخ ألمس يتيم كلاشا قيني ورمتي اليوم الآن تتبع الله سبحانه وتعالى على هوشة التطورتان آلي آبي من أمها سيهين إلى الله سبحانه وتعالى كيف سأسيه ضدك حنة والبنيهين إنه حلقاش الشيخ الغرية إن دكتها حصاري دكتها إنها كده يسني علمي أنا عدة تقاوان يسو احترام بنصي خلافات كي وحيابها ما سكاي رادي علم قالوا ما تعلم من القرية علم بدري فكر حسين عن علم ككالنس
waxaa dhacda marka fiqiga marka soo dhex gasho cibaadadkaaga wax kamid ayaad ka shakiin doonta waxaad ogaan doontaa marmar inaad tukan jirtay iyadoo daharadaadu aanay saxahayn marmar inaad tukan jirtay salaad ay ahayd inaad soo celiso inaad soo celin jirin baad marka arki doontaa cilmiga halka ay nooga yimid ee reer Hargeysa nasiib ay u yeesheen labada caalim muddada kooban inay labada kitaab ku dhamaystiraan waxaanu leenahay waa il khayr oo inoo furantay ilaahay inoo joogtay subxaanahu wa tacaala ay noo soo celceliyo waxaan halkan uga mahadcelinayaa maadaama aan runtii ahaa dee raggii dhallinyarada ahaa ama jilib culusi aan ka mid ahaa ugu horeyn allah tabaaraka wa tacaala allah inoo suurtageliyey ayaan ku mahadcelinayaa wadiifadeennu waxa ay tahay ee sheekhaynu inagu tarbiyeyna mid daaweeyaan fariinta halkan aan ka gudbinaynaana mid daaweeyaana waxaan leenahay culimmadu meel kasta ay joogto tanaasul iyo ixtiraam iyo walaaltinimo iyo midnimo mid daaweeyaan mid aan u gudbinaynaa ogaada culimmadii muqtadiinteenu ahay dhallinyarada aad iyo aad bay nooga sii socdaan inta haddayna waxay la tahay way nagu yar tahay oo sheekh maxamuud iyo qureyshan cadaayaba sii socdeen waxay la tahay waa inta xadda bal taariikhda aan ku qorno taariikhda aynu ku qoranno aynu wax ka faa'idaysanno xildhibaan sheekh axmed dayib ku cadeeye oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somaliland ayaa isna munaasabadaasi ka hadlay waxaan dhallinyarada danyarta ku dardaarayaa cilmiga culimmada inay akhristaan culimmada ka faa'iidaystaan ayna culimmada u kala abtirin ayna culimmada qaarna fogaynin qaarna soo dhoweynin cid kasta oo cilmi xambaarsan ay ka qaataan ixtiraamkeedana ay la yimaadaan haddaynaan culimmada ixtiraamin cilmigeenu barako yeelan maayo haddaynu culimmada marna cilmigooda qaadanno ama mushaafahatan aynu uga qaadanno ama cajaladaha meelaha aynu ka dhagaysanay ixtiraamkeediina la yiman weyno dhibaatadeeday leedahay markaas cilmiga in laga faa'iideeyo guud ahaan gaar ahaana madhabka aad loo akhristo culimmadana la ixtiraamaa ku dardaaraya gebagebadii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyinka ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey ardaydii soo afmeeray cilmigaasi diiniga ah ee muddada uga socday masaajidka ibraahim dheere ee magaalada Hargeysa waxaan halkaasi culimmada ay ku guddoonsiiyeen shahaadooyinka ay mutaysteen barnaamijkii xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa tan iyo kulanti dambe barnaamijkan la mid ah inta aynu mar kale ku kulmayno waa farsamadii nimcabaashe iyo maxamed xabiib oo dhammaantiin dhegaystayaal idi ku dhaafayna heysta dhegihiina soo gaadhaysa waa codadka axmed muge liibaan cabdiqaadir jubba sahre axmed iyo weliba aamina cabdillaahi inta ka horeysana sidaas iyo nabadgelyo
daran sheekada guntare ay soo gudmarine mahama walaga gudbi magaran sheekada guntare ay soo gudmarine mahama walaga gudbi haddaad geeti meelu tahay haddaadu kolleede xaajo intaan gaadhigu dhaqaaqin meel baa yara gaadhilaa ha soogan kambinine haddaad geeti meelu tahay haddaadu kolleede xaajo intaan gaadhigu dhaqaaqin meel baa yara gaadhilaa ha soogan kambinine kasar gal kasefta u kubchuk bahalo noqde ushe burtida karana qorfayta halawada maqale qorfayta halawada maqale kasar gal kasefta u kubchuk bahalo noqde ushe burtida karana qorfayta halawada maqale hadal ku kas kamarare warkuba waqabaye sabta u keeta ko ayadiba kurashale hadal ku kas kamarare warkuba waqabaye حساب توقيتك وآيات بكرة شلي المام تخصن كيلو مرين انكرا شلي بلا يري سواشي هوريك بدو المام تخصن كيلو مرين انكرا شلي بلا يري سواشي هوريك بدو Yo hello social
Yeah.